بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا هناك سن داود الملك شوكتان هل كان هو مرقاتي تي في كسر دواد برامج كنا فلنقين تا حق تا عالمك وشنتا سنة ورسنا سد حلباتا برامج كنا داود وحين درد كسر دونا كيف أداها كقاعدة قرشين عصب أو ملتر الله موسكو هوب كا استراتيجية اه الروشكا كا كي لانك كي barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa sidoo kale waxaan idiin heynaa siyul oo kirtay in diyaarad aan duulya lahayn oo kuuriyada waqooyi ah ay ku xadgudubtay aagga duulimaadyada ka caagan ee agagaarka xafiiska madaxtooyada barnaamijka aynu ku falanqeynaynaa ee daawadyaal mar kale soo dhawaada daawado fadland dii ad nagu cusubtay nagu soo biir janalka subscriib inosr furagabaekasad u noqota daawadheena ugu horeeya mahadsanid barnaamijka aynu gudagalanaa ukrain ayaa shaaca ka qaaday xaalad cusub oo milatari oo ah in ruushka uu isku diyaarinayo in uu beddelo habka dagaalka halka moscow-na ay heegan gelisay hubkeeda istraatiijiga ah madaxweynaha ukrein valadimir seloniski ayaa khudbadii fiidnimo ee uu jeediyey xalaytu ku sheegay in ruushka uu qorsheynayo in uu u yeero ciidamada dheeraad ah si ay uqaadaan weerar cusub seloniski ayaa intaasi ku daray waxaan shaki ku jirin in <imitation> madaxda hadda ee ruushka ay tuuri doonaan wax kasta oo ay haystaan iyo cid kasta oo ay abaabuli karaan in ay isku dayaan in ay beddelaan habka dagaalka oo ay ugu yaraan dib u dhigaan guldaradooda madaxweynaha yukraine ayaa intaasi ku daray in dalkiisa uu isku diyaarinayo in uu waxyeeleeyo xaaladda ruushka isagoo sheegay in isku day kastaa oo ruushka ku doonayo in uu ku qaado weerar cusub ay tahay in uu fashilmo seloniski waxa uu horey u tilmaamay mar uu la xiriiray hogaamiyaasha reer galbeedka suurtagalnimada korarka weyn ee dhinaca ruushka kadib markii lagu dilay tiro badan oo askartiisa ah gantaallo lagu weeraray gobolka donesk ee bariga ukrein habeenkii sanadka cusub wuxuuna horey daaha kaga qaaday xog ku saabsan in ruushka uu qorsheenayo in dalkiisa uu kusoo qaado dulaan qoto dheer oo ay diyaaradaha aanduulyaha lahayn weerarkii ukrein oo ay ku dhinteen uguyaraan sagaashan askari oo dhowaan la qoray ayaa dhaleeciya hogaanka milatariga ruushka waxayna ku baaqeen in lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyey khasaarahaas loona aargudo kuwii dhintay dhankiisana oloxi aristofic oo ah la taliyaha madaxweynaha ukrein waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisa laga yaabo inay la kulmaan dhibaatooyin intaasi kasii badan maadaama moscow ay doonayso inay soo ururiso askar badan wuxuuna wacad ku maray in laba ama saddex bilood gudahood lagu baabi'in doono ciidamadan dhinaca kalena la taliyaha madaxweynaha ukrein andrey yarmak waxa uu sheegay in qorshaha nabadeed ee saloniski uu yahay sida keliya ee lagu soo afjari karo dagaalka ruushka isagoo intaasi ku daray in ruushku uusan haysan wax kale oo aan ahayn in ciidamadiisa uu kala baxo dhulka ukrain ama uu waayo tobanaan kun oo askartiisa ah waa sida uu hadalka udhigaya mar uu ka hadlayay suurtagalnimada weerar cusub oo uu soo qaado ruushka ayuu madaxa sirdoonka ukrain kairlo budonof waxa uu sheegay in dalkiisa uu qorsheynayo in uu guga soo socdaa weeraro culus ku qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ruushka taasoo muujinaysa in dagaalka bisha maars uu noqon doono kii ugu qaraara budonof ayaa waraysi uu siinaya shabakadda a b c ee maraykanka waxauu intaasi ku daray in weerarka uu ku jiri doono dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ruushka laga soo bilaabo jasiiradda crimean oo uu ruushku qabsaday sanadkii labakun afaritoilaa iyo gobolka dombas <muchos> oo ku yaala bariga ukrein qeybo kamid ahna ay gacanta ku hayaan ciidamada ruushka mas-uulkan reer ukrein ayaa xaqiijiyay in weerarada yukrein ay ka geysanayaan gudaha dhulka ruushku ay sii xoogaysan doonaan wuxuuna ka hadlay in boqolaal meedad ah oo ka tirsan ciidamada ruushku ay ku beddelanayaan goobo bannaan ah oo ku dhow magaalada bakhmuud ee gobolka doneski dhanka bakhmuud sarkaal sare oo ka tirsan maamulka maraykanka ayaa sheegay in la rumaysan yahay in madaxweynaha ruushka valadimir putin uu u diray ilaa iyo toban kun oo ka mid a ciidamada dagaalka bakhmuud isla markaana uu soo gaaray khasaare xoogan oo dhimasho ah sarkaalka maraykanka ayaa intaasi raaciyay in dadka reer yukrein ay ku kalsoon yihiin inay guula ka gaareen magaalada bakhmuud balse waxa uu caddeeyey in aan weli la ogeen natiijada kasoo baxday dagaalka xooggan ee iminka soconaya waxa uu tilmaamay in kooxda wegnar ay ka dagaalamayaan waqooyi bari ee dalka yukrein isla markaana ruushka uu diradda saarayo gobolada koonfureed ee dalka yukrein si uu umagdhabo khasaaraha kasoo gaaray dhinaca kalena afhayeenka wasaarada difaaca ruushka igoor konoshenkof waxa uu arbacadii sheegay in ciidamadoodu ay fashiliyeen isku dayo ay ciidamada yukrein ku doonayeen inay weerar rogaal celis ah ku qaadaan gobolka lagu magacaabo dorshanka ee dhanka koonfureede doneske dhanka kale wasaaradda difaaca ruushku ayaa sheegtay inay tijaabisay gantaal noocan loo yaqaano hybersonik tisircon iyadoo xustay in gantaalkani laga soo riday markabka admiral kroshkof ee kusugan badda prince ee waqooyi galbeed ee ruushka wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in gantaalka la riday uu ahaa daahfurka tijaabada noocyada cusub ee hubka iyadoo ku micneysay in gantaalka uu si sax ah ugu dhacay bartilmaameedka badda oo qiyaastii kun kiloomiter ujirta goobta laga soo riday madaxweynaha ruushka vladimir putin ayaa ku kormeeray muuqaal ahaan tijaabada markabkan oo ay ku rakaban yihiin gantaalada cusub ee hawada sare isaga oo ku guda jira howlgal ka socda badweynta atlantic india iyo sidoo kale mediterranean putin waxa uu sheegay intii lagu guda jiray xaflad uu kasoo qayb galay wasiirka difaaca sergia in markabkan uu saaran yahay hub aan adduunka la mid ahayn isaga oo yiri waxaan ku kalsoonnahay in hubkan oo kale uu si hufan uga ilaalin doono ruushka khataraha dibadeed islamarkaana uu ka caawin doono difaaca danaha qaranka gantaalka tisirkon ayaa lagu tiriyaa mid kamid ah gantaalada ugu halista badan ee ruushka waxaana laga soo ridaa maraakiibta dagaalka iyo kuwa badda kquusa wuxuuna awood u leeyahay inuu gaaro mareykanka sida ay sheegtay warbaahinta ruushka markii la shaaciya labo sano ka hor gargaarka maraykanka iyo faransiiska dhinaca kalena madaxweynaha mareykanka joy baden ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu ka fikirayo in baabuurta gaashaamaan ee bradle uu u diro ukrain waxayna sidoo kale kif ka codsatay washington inay siiso tangiyada abrams laga soo bilaabo bartamhqdi ciidamada mareykanka waxa ay adeegsanayeen baabuurta gaashaamaan ee bradle si ay ugu daabulaan askarta xiliyada dagaalka waxaa la filayaa in maamulka baydan uu ku dhawaaqo maalmaha soo socda xirmo cusub oo gargaar milatari ah waxaana qiimaha gargaarka ay washington u fidisay kiife uu kor u dhaafay labaatan bilyan oo dolar tan iyo markii uu bilowday dagaalka ruushka ee ukrain afar i labaatankii februaayo dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ukraine domitri coleva ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gantaallada petriot ee maraykanka uu ku wareejinayo ukrain ay bilaabatay waxana moscow ka dhawaajisay inay beegsan doonto nidaamyada haddii loo wareejiyay ukrein dhankiisa madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa sheegay mar uu khadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa ukrain in faransiiska uu taangiyada dagaalka ee fudad ku wareejin doono ukrein sida ay sheegtay madaxtooyada faransiiska qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ayuu seloneski uga mahadceliyey faransiiska kaalmada cusub lamana <laughs> cayimin tirada taangiyada iyo wakhtiga la keenayo

qirashadan ayaa timid saacado kadib markii kuuriyada koonfureed ay ku dhawaaqday fiidnimadii arbacada inay ka fiirsan doonto joojinta heshiiska militari oo ay la gashay piongyang sanadka laba kun sideed i tobanhaddii ay sii socoto in kuuriyada waqooyi ay si is-dabajoog ah ugu soo xadgudubta hawadooda wakaalada wararka ee kuuriyada koonfureed ee yonhap ayaa sheegtay in diyaaradan ay kamid ahayd shan diyaaradood oo nooca aan duliyaha lahayn ah oo ay kuuriyada waqooyi usoo dirtay ykadka sohodinta milatari ee kala qaybya labada kuuriya lix y labaatanka bishii deceembar waxaana ciidanka kuuriyada koonfureed ay ku guuldareysteen inay soo ridaan diyaaradahaas taasoo keentay in su-aalo la iska weydiiyay xaalada difaaca hawada ee dalkaasi yoonham ayaa kasoo xigatay mas-uul codsaday in aan magaciisa la sheegin kaasoo sheegay waxay diyaaradaha aan duulyaha lahayn ay muddo kooban u duuleen dhinaca waqooyiga ee deegaanka laakiin uma soo dhowaan xarumaha ugu muhiimsan ee amniga wasiirka difaaca lii jonsub ayaa ku wargeliyey madaxweyne yoon intii lagu guda jiray shir jaraa-id oo ay qabteen arbacadii in diyaaradaha aan duulyaha lahayn ay galeen qayb kamid a aagaasi taliyaha guud ee ciidamada ayaa beeniyey warar hore oo ay warbaahinta faafisay oo sii horinaya wararka sheegaya in diyaarad aan duulyo ahayn in diyaarad aan duulya lahayn ay gudaha u gashay deegaanka waxaana afhayeenkooda cornel sungjong uu sheegay in ay aada uga xun yihiin wararkaasi oo uu ku tilmaamay kuwa aan sax ahayn oo aan sal iyoraatoona lahayn arbacadii shalay ahayd madaxweynaha kuuryada koonfureed yon sugyul ayaa sheegay inuu ka fiirsan doono joojinta heshiiska militari ee kala dhexeeya kuuryada waqooyi ee aba kun sideed i toa haddii kuuriyada waqooyi ay markale ku xadgudubto hawada dalkiisa isagoo ku baaqa in la dhiso awood jawaab celin oo no aada u weyn oo ka baxsan saamiga wakaaladda wararka yon hap ayaa ku warantay in madaxweynaha laga dhagaystay tallaabooyinka looga hortagayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kuuriyada waqooyi oo toddobaadkii hore dul maray dalkiisa yon waxa uu dhaliilay qaabka ay ciidamada dalkiisa u maareeyeen dhacdadani isaga oo qayb ka mid ah ku eedeeyey maamulkii hore oo ku tiirsanaa heshiiskai laba kun siddeed io tobanka ee lagu mamnuucaya dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka socda deegaanka xuduudka wakaalada wararka unahap ayaa waxay sidoo kale sheegtay in madaxweyne yon sugl so uu amar ku siiyay wasiirka difaaca inuu bilaabo unug dhammaystiran oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee fulinaya holo badan oo ay ka mid yihiin ilaalinta sahanka iyo dagaalka electroniga ah madaxweynaha kuurida koonfureed ayaa sidoo kale ku baaqay in la dardargeliyo horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka sanadkan iyo sidoo kale in la dedejiyo sameynta nidaamka hortaga diyaaradahaasi daawada aragtidaada qaybtoose commitega nogu reeb mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamku aad ka daawaneysa marhaati t v anaageyntaas barnaamijkan xigeyntan kukulmeyno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmat ulahi wbarakatakum xmatlai